iyadoo maalinnimadii shalay ahayd wasiiro iyo xildhibaano ka socda dowladda federaalka Soomaaliya laga soo ceyriyey eelboorka magaalada Nairobi ee waddanka Kenya, Jomo Kenyatta ayaa haddana waxaa jirtay in shalayto ciidamada waddanka Kenya ay weerareen xarumo ganacsi oo ay lahaayeen dadka Soomaaliyeed oo ku yaalla magaalada Nairobi ee waddanka Kenya. Haddaba arrintaasi siday u arkaan shacabka Soomaaliyeed codbaahiyaha ayaanu la dhex marnay. Warbixintan ayaanu idinkaga diyaarin. Wardaani kulli siyaasi miyi, laakiin aragtideedu waxay la tahay waxa qaldan Kenya maaha. Waxa qaldan waa wasiirada dowladda federaalka waaye. Asbaabii muhiimad loogu dhinto in Kenya ilaahda meesha maba jirtaba. Wax looga baahan yahay goonee ma jirto. Nimcada Ilaahay uu na siiyey iyo barwaaqada meel kale aadin, ana Kenya waa tegey. Mooska keliya ka baxa marka waa liidhanaan oo kale, waa dhanaan, maba la cuni karo. Halka kaanaga marka la cunay laha, la hurdiyo lagu raaxaysanayo. Asbaab loogu dhinto loo aadin maba jirtaba. Gibigoodba waxaa ku filan jaadka xun wasaqda iska soo jaraan oo annaga aan ka soo gadano inaan iska joojinno. Muhiimadoodeedi waxaan uga rayn karno waa malaayiin doolarka maalinba naga baxanaga ee waddankooda gelayo waxay ku guureen waa taas. Taasoon joojinno ayaa nimankaasa wax xilliga sanka uga jibin karnaa. Laakiin waxaa lisleeyahay iyagu kuma soo raadsadaan oo adiga raadsato. Arrintaasi maxaa ugu jawaabi? May taas waa run oo macnaha duxufnimo annagana haysata wey. Hadda horta annaga haddaan Soomaali nahay nimcada Ilaahay uu nasiiyey umaba jeednaba. Dalalka shisheeye aan fiirinaa. Kii laba shin helo xagguu ku raaxaysanayaa. Siyaasiga laba shin urursado xagguu u boodayaa. Kii raba inuu dalxiis aado xagguu aadayaa. Barwaaqa intay tala, dheylada iyo yaanyada iyo cabitaanka iyo cambahan kelii inta ka dheeragna aan dul seexanno. Bad weyn Ilaahay uu nasiiyey aan ku dabaalanno. Hawo macaan leh khudaartaan ka dhargeyna waxaan naga maqan kaliya waa amniga taas Ilaahay baan ka sugan insha Allah si fiicanaa la yeelay kuwaas way mahadsanta Kenya muraadkeedana waxay ahayd inay jaadka gadato dadkan ay ku aqliyeystay ahayd aqliga ay ka leen waa ka gaartay waxay rabtana ku sameyso adi ahaan sideed u aragtaa arrintaas si fiicanaa u arkaa in la soo racdee weliba ku mees ganacsi kula in laga soo buriyaa rabaan arrintaas maxaa u sababaynaysa? Waxaa u sababayna Kenya weliba dagnoo ma haysato. Wallaahi waa arrin aad u xun. Runtii waxaan dhihi lahayn waa mid oo daciifnimo Soomaali ka imaada arrintayda. Soomaaliga waa xilligii sawdar waddanka u joogay Itoobiya oo maxamed sawdar lahay maxaa ugu dudurnay maa kay u tagtay maa soo raad guuta booliso gabdhaha aan u diraa saan Soomaaro yeed. Raganimo laanta maanta u waarta kaliya taas wax kale maanta Kenya. Waxaan arkaa aniga inay tahay mid oo micnaha Soomaali u baahan tahay inay isku dumnaato ee Soomaali isku maado ee Soomaalinimada meesha la muujiyo qaranka Soomaalinima la muujiyo Kenya tii xunkana iska dhacsho lanaana joojiyo jaadka iyo qashinka baqtiga la keeno. Laakiin waxaa la leeyahay xildhibaanada iyo wasiirada iyaga ayaa raadsado mar waliba oo Soomaali iyada ayaa raadsato Kenya ee Kenya iyadu ma soo raadsato arrintan. Waa taasato waa badan anaga meel aniga carno waa taa arrun. Waddankeena inaan joogno oo waddankeena barwaaqadiisa aan fiirino oo kaliya waa fiican. Laakiin inaan waddanka shisheeye oo aan aniga aan u cabnayn waa laga fiican tahay hortayda. Taas aan aaminsanahay. Fikirkayga waxaa waaye aad aad iyo aad wax maay arrinta ay dowladda Kenya sameysay ee xildhibaanada iyo wasiirada ay soo celisay. Arrin aad iyo aad wax maay waaye Kenya waxay ku tartamaysaa sharciga diblomaasiyadda ee labada waddan u dhexeeya. Marka waxaan uga aadan Kenya dowladda Soomaaliya inay decision ka qaadato go'aan sida xiriirkan ugu jari lahayn jaadkan ugu joojin lahayn ciidamadeedana nooga bixin lahayd waddanka Kenya. Adigu waxaa tusaale kugu filan maamul goboleedeed qayb ka mid ah xiriir bay la leedahay Soomaaliland oo kale hadda iyadoo ku xumaynaysa dowladda Soomaaliya ay dad geysay maalinkii 18 May. Sidoo kale xawaalidii Soomaaliyeed ayay Kenya xiraysaa iyadoo Soomaaliya ogolayn inay arrinta badda ka hadasho. Kenya waxyaalahay dadka wax xaganaysa waxa waaye waxaa looga adkaaday arrinta badda. Marka waxaa leeyahay dowladda Soomaaliya dowladda Kenya inay go'aan ka qaado oo saxaafada ku saarta ayaa rabaa. Laakiin iyagu waxay ku andacoonayaan annagu Soomaali ma soo raadsano iyagaa mar weliba na soo raadsado naga daba cararay ayay leeyihin. Arrintaas maxaad ugu jawaabaysaa? Wallaahi waa nasiib darro weeye ummadda Soomaaliyeed maanta inay Kenya maaragtay aadaan. Waana waxaa waa fahmi kartaa maanta ummadda waxay u carareyso oo waddankooda u carareyso waa amni la'aanta. Ummadda Soomaaliya waxay u baaqay inay amnigooda xaajisadaan soo laabtaan dalkooda ganacsi ku sameeyaan. Dalkooda ayaa maaragtay dalkooda ayaa u fiican dalkooda
inay horumariyaan development ku sameeyaan ayaa la rabaa oo ay ka soo laabtaan meelaha ay joogaan. Dowladda Kenya waxaan leenahay dowladda Soomaaliya si ugu dhaqsiya badan xiriirka diblomaasiyada loo jaraa. Kenya waa xad gudubtay, xadkeedii soo dhaaftay. Waxaa loo baahan yahay Kenya tallaabo sharci in laga qaato. Salaad Maxamed, Salaad Soomaali, Somiyo Stiivi, Muqdisho.